shidaalku waxaan kala soconaa guud ahaan in runtii qiimihiisu kor u kacay oo noloshii dadka iyo adeegyada kala duwanba uu saameeyey, iyadoo aan la socono guud ahaan inuu caalamka ka kacay, haddana dalkeenna meelaha uu markaa saameynta u badan ay ka timiday ayaynu doonaynaa inaan laba qodob ka iftiimino si loola tacaalo oo arrintaasi wixii laga qaban karo laga qabto. Guud ahaan shidaalka oo runtii maanta halkii ugu sarreysay maraya, dadka noloshoodana taabtay, hadday noqoto gaadiidka basaska ay raacayaan iyo adeegyo badan oo kale oo nolosha la xidhiidha, dadkii danyartaa taabtay, aad iyo aad baan runtii arrintaa u dareensannahay. Waxaana sabab u ahaa iyadoo runtii ay xukuumaddu beddeshay standardkii silfarta oo hoos loo dhigay, ama curyaha silfarta ee ku jira shidaalka oo levelkii hore ugu jiray, taasina ay markaa kor u qaaday standardkii aynu markaa hore isticmaalaynay. Taasi waxay keentay markaa in helitaanka silfarta qiimihiisii hore uu ka sarreeyo. Talabaade kale iyaduna haamaha shidaalka kaydka oo qayb ka mid a 50% shirkadda Trafigura in spacka isticmaasho iyadana loo xidhay. Labada qodob ayaa runtii qayb ka ah marka laga tago sicir bararka kale iyo korkuca ku yimid qiimaha shidaalka. Sidaa darteed xukuumadda iyo wasaaradda ganacsiga waxaan usoo jeedinaynaa in aynu nolosheenna la jaan qaadno hadba haynteenna. Shidaalkii hore noogumi jirina, hadday gaadiidkeenna noqoto iyo hadday mashiinadeena kala isticmaalo ay noqotoba, awal bay noogu shaqaynayeen, qiimo macquulana ay noogu yimaneen ganacsiyadeena ku keeni jirtay. Waxaan soo jeedinaynaa markaa in levelkii hore u ahayd iyo kan iminka laga dhigay labadaba la isticmaalo runtii waxa weeye arrintaasi wax kabedel ay ku keeni karto. Talabaade kalena shirkadaasi waa shirkada ajanabiya, shirkada Trafigura. Xukuumadda kulley intaan ka warqabo qorsheheedu waxa weeye in kayd shidaal oo inta ka badan mustaqbalka la sameeyo si dalalka jaarka ah loogu sii gudbiyo. Iyadana waxaanu soo jeedinaynaa ciddii maal gashanaysa runtii waxa weeye ama haamaha shidaalka ha noqoto ama maalgelin kale oo waddanka ah ha noqotee, iyadana waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin dee inta kaydkaa la dhisayo in runtii shirkad gaara in loo xidhaa iyaduna waxay ku yaraynaysaa spacekii iyo xaddigii kaydka shidaalka ee ay shirkaduhu keenayeen. Sidoo kale waxaa jirta markaa kayd shidaal oo shirkadda Dahabshiil iyaduna ay dhistay, inkastoo dee suurtagal ay tahay mustaqbalka haddii shirkadaha private-ka gacanta usii galo oo ay tahay inay dowladdu howlaha ay maamusho ay ku wanaagsan tahay. Laakiin ilaa hadda talooyinka aynu soo jeedinaynaa waxa weeye silfartana in levelkeedii hore lagu celiyo oo labadaba rangekaa u dhexeeya iyo tirada u dhexeysa labadaba in la keeno in la ogolaado, iyo talabaad oo ah spacekaasi shirkadda loo xidhay iyadana in dib u eegis lagu sameeyo si shidaal ku filan loo keeno waddanka oo runtii qiimihiisii hore uu ugu noqdo ama qiimo ku dhow. Wixii intaa ka dhimanna in dowladdu kabi karto intii awooddeeda waa talooyinka ugu muhiimsan aynu jeclaan inaan soo jeedino. Arrinta kale ee sixir bararka, waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda iyo ganacsatada in tala qaran laisugu yimaado, oo iyadana sidoo kale haddii ilaahay idhaahdo arrintaasi aynu tala ka yeelanno oo wixii ummaddeenna miciishadooda aynu wax kaga qabanno runtii noloshooda saameynaya intii karaankeenna waa run oo saameyntan waxay ka timiday saameynta wax soo saarka warshadihii caalamka, inaguna 90% aynu dibadda ku xidhnayn. Haddana ganacsatada waxaanu usoo jeedinaynaa oo si naxariistaan ugu soo jeedinaynaa inay faa'iidada ay ka dalbanayaan ay ka doonayaan ama ay ka rajaynayaan inta abaaraha lagu jira waqtigeeda ku jirno inay runtii u turaan oo inta raasimaalka xataa haday ku qaadanaysa intaasun uga soo baxdo oo wixii ay nolosha dadka masaakiinta lagu qabi karo xukuumadduna dhankeeda ay ka dadaasho oo haddee cashuur noqoto iyo haddii ay runtii tabantaabo kale noqoto. Intaba aynu tala qaran arrintaa ka yeelanaa waa arrin muhiima. Aad iyo aad baan u mahadsantiin. Ilaahay waxa nooga baryaya in ilaahay abaarta inaga soo jibiyo, raxmaadkiisana inoo shubo, sida aynu ula soo bixi lahayn wax soo saarkeena gudaha. Marka hore maanta 90% dibadda waxay nooga yimaadaan, inaynu yarayn karno 20% oo aynu 70% soo gaadhsiin karno, oo aynu wax soo saarka gudaha 20% kordhin karno, 30% kordhin karno, ilaa aynu markaa ku dhowaano inaynu runtii
معيشada iyo wixii nolosha ku xiran tahay ee dadkeena aynu ka kufur gareyno waa run oo dhaqaale u baahan tahay awood dhaqaale u baahan tahay.